maamulka degmada Bardweyne iyo kan gobolka Hiiraan ayaa waxa ay dhaxdhigeen habeelaha degaha gobolkaasi dib u heshiisiin socon doonta muddo toddobaad ah sida warbixinta warkaasi magaalada Bardweyne nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cabdi Baadil oo Soomaali Cable halkaas uga soo warrama ayadoo isbuucyadii ugu dambeeyay gobolka Hiiraan ay ka jirtay xisada kala duwan isla markaana u dhaxeysa beelooyin degaha gobolka Hiiraan ayaa arintaas waa xal ka gaaray maamulka gobolka Hiiraan heer degmiye heer gobol gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdullaahi Axmed Maalin Sufrow iyo gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qallaafow oo ka qayb galay kulan lagu heshiisiinaya laba beelood oo wax kala tabanaysay waxaana si wada jir ah xal waarta u gaaray maamulka gobolka Hiiraan iyo waxgaradka gudoomiyaha degmada Baladweyne Maxamed Cismaan Cabdi Qallaafow oo ugu horreyntii goobta ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyay heshiiska ay wada gaareen maanta ay ku afar tahay oo lagu soo gabagabeeyay maanta in loo kala saxiixo xuquuqdii ay isku lahaayeen oo dhaqan iyo dhiig intaba ka dhex jirta Soomaalida oo hadda waxa loo fadhiyay ay dil tahay in maanta halkaan loo kala saxiixdo diidii muddana loo kala qaado afar bilood ah ayda wixii hore ay duufaan cuneen waxaanu mahad celinaynaa beesha sabartay oo toban bilood in ka badan ka maqneyd dhiigga ee walaalahood ku maqan oo dulqaadka iyo sabarka sameeyay ayagoo horey loogu yaqeenay dulqaad iyo maxuu ahaay oodotinimada dadka reer Hiiraan ay ku hoggaaminayeen waa u mahad celinaynaa mahadda ka gaartay Ilaahay ayagana mahadda ka gaartaan leenahay muddadii loo qabtay waxaa xiriir u ah u dhaxeeyo maamulka oo hawshaas u qumay arinta maanta ay ku afar tahay oo lagu soo gabagabeynayna daadahaynaay ayadoo markii horeba arrimo kuwan ka horeeyay ay ku jireen oo maanta ugu shaay lagu soo gabagabeynaa kuwa reer Hiiraan ay tusaale u tahay waxyaabaha la kala qabay oo dhaqan iyo dhiig ahay in maamulku u qumo oo uu kala qaadan dadka reer Hiiraan meel kasto ay joogaanba waxaan ka doonaynaa beesha oo qabta xaqa loona qaateen afar bilood aydan ognahay dhiig dhibkiisa iyo qabaa'il laga keenayo in dushi u ritaan ballantii ay qaadeen Ilaahay ha la garab galo in xilli ku keenaan waa ka cusaneynaa sidaba ay walaalahood sabarkii dulqaadka u sameeyeen muddo dheer Cabdullaahi Axmed Maalin Sufrow gudoomiyaha gobolka Hiiraan ee maamul goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in isbuucyadan ay tahay dib u heshiisiinta beelaha dega gobolka Hiiraan beelaha dega maamul goboleedka Hirshabeelle in dib u heshiisiin dhab ah oo ballaaran oo salka laga soo tolo loo sameeyo marka xigtana la oofinayo ballanqaadkii maamulkan haddeer halkan ka jiraahay uu u ballanqaaday mujtamaca iyo beelaha wada dega halkan inuu kaalinta koowaad ka qaadan doono in beeluhu dib u heshiisiin loo sameeyo ama ay heshiiyaan iyadoo laga duulayo fahamka iyo wanaagga uu leeyahay in dadku nabad ku wada noolaadaan iyadoo loo qumayo waajibka saaran dadka ru'aasada ah ee mujtamaca hoggaamiya ama diiniyan ama maadiyan inay waajib ku tahay inay nabadda wax walba ay ka hor dhigaan ayaa waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay ama waqti gelisay in maanta ay qabsoonto gooshaan oo ah kulankii afraad oo lagaga wada hadlayay dhibaatadii ka soo bilaabatay isqabqabsigii dhulbeereedka ee laga dhaxlay in lagu dhinto ee muddada halka sano ee dhow ee gacanta lagu la jiray xalinteeda Maxamed Cabdi Baadil Somali Cable TV magaalada Baladweyne.